أهل السنة والجماعة أيام مقالدة دوسة مرابعة عاصمة دولة قبلات كقل مدوك كقرد واقضي قلصري وأي ليهين أهل السنة والجماعة عبد الله ورسم الربل أي وركن صدري علماء الدين كأهل السنة والجماعة أي ديغانة قل مدوك وشروين السعودية تضبا مع الماضي سوبي من مقالدة دوسة مراب أي قرد واقضي قلها السراء علماء قل مدوك kaasiyo ka kooban toddoba xubnood shirkan oo intii uu socday culimadu ay ku la fagurtay xaaladda guud ee deegaanada Galmudug iyo doorka culimada kaga aadan ayaa laga soo saaray baaq ballaaran oo looga hadlayay dhowr qodob oo ay qayb ka yihiin in culimada diinka ahlus sunna wal jamaa ay qayb ka noqdaan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Galmudug iyo sidii xal loo heli lahaa ugu horeyn waxa ka hadlay shirkan qaar ka mid ah ka soo qayb galayaasha oo isugu jiray wax garad iyo culimada diin kuwaasi oo tilmaamay in culimada looga baahan yahay in door dhexdhexaadnimo ah ay ka qaataan xaaladda Galmudug iyo sidii loo dejin lahaa jawiga siyaasadeed waxay rabaan ummada inay baraan inaan dawladnimada iyo isdiidanayn ahlus sunnada maanta meesha tan fadhisa inay si isdiidanayn dawladnimada iyo caqiidada dhabta in la badbaadiyo inay si isdiidanayn doorka culimanimo iyo dawladnimadu inay san isdiidanayn culimadu inay hoggaan ka noqdaan dawladnimada iyo culimanimadu waxaan u gudbay hadda maanta barxadda aan joogno dadkii wax islaaxin lahaa waa dadka meesha fadhiya iyo inta la midka ka maqan oo ay iyagu matalayaan waxaan la soconnaa gobolkan aan ku noolahay aan joogno xilliga loogu talagalay dowlad in laga dhiso dowlad goboleed inaysan dhoweyn muddada dheer uu soo jiita weeyey oo ay sababna u ahayd islaaxii baa meesha ka baxay oo isqabsi iyo iskurimaatin iyo maslaxo la'aan baa sabab noqotay marxaladda waxaa soo gaadhisay gobolku inuu dimuqraadi noqdo dhibaatada iyo takhaalufka iyo iskahorjeedka ka jira ayaa sabab noqday galabta khayraad abaabusheen khayrka aada abaabusheen oo iyo kulanka aada samaydeen iyo baraarujinta aada nagu bilowdeen waxaan ka baqaa inaad hadda waa noo sheegtay waana baraarujideen waa isu timaadeen midba meeshuu ka yimid uu aadi doonaa meeshaad nagu kala degi doontaanna wixii aada noo keenteen iyo waxaan idinka filaynana meeshaas inaan ku weynaa ka baqayna waxaan idinka codsanaynaa diintu waxay rabtaa maanta meesha ay taagan tahay in hore looga wado intaasi kadib waxaa gabagabada shirka laga akhriyey nuqul ka koobnaa bayaan ka soo baxay culimada ahlus sunna ee kasoo qayb gashay kulankan kaasi oo ay ku qeexnaayeen bayaan wadajir ay u soo saareen culimada oo lagu qeexayay golaha sare ee culimada Galmudug oo ka kooban toddoba xubnood waxaa sidoo kale la raaciyey baaq loo jeediyey dhammaanba bulsho weynta reer Galmudug iyo culimo udiinka shirka waxa ay culimada ku lafagureen doorka uga aadan badbaadinta diinta dalka iyo dadka waxa ayna magacaabeen golaha sare ee culimaadiinka Galmudug golahaas oo iska soo doortay hoggaan kow guddoomiye sheekh yuusuf muxidiin sheekh muxidiin yuusuf barre labo guddoomiye ku-xigeenka koowaad sheekh maxamuud sheekh yuusuf saddex guddoomiye ku-xigeenka labaad sheekh cabdirasaaq yuusuf abiikar afar xoghaye cabdinaasir mahdi sheekh cali shan afhayeen sheekh cabdiweli xaaji diriye lix madaxa maaliyadda macalin fare yuusuf barqadle toddoba madaxa wacyigelinta sheekh yuusuf macalin maxamuud axmed dhammaad ugu dambeyn waxaa munaasabadan ka hadlay sheekh muxiyiddiin yuusuf barre oo loo doortay guddoomiyaha golaha sare ee culimada Galmudug waxaa la rabaa culimmadu inay noqdaan dadka qudwa xasana inay u noqdaan inay qudwa sayi'a noqdaan ma ah in wax wanaagsan looga daydo dhaqanka akhlaaqda tacliinta horumarinta in looga daydaa la rabaa maaha culimmada dibdhac iyo isqabqabsi in looga daydo maaha aad baa u mahadsantihiin war badanna iguma jiro ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaan noqonno kuwa dadka wadadaha wanaagsan ku haga Abdullahi Warsumarab, Somali News TV, Lusumarab.